codan ee warbaahinta qaranka news u geeda rasmiga ah ee joogta magaalada Hague ee waddanka Netherlands oo maanta ay ka kulmi doonto gaar ahaan maxkamadda caalamiga ICJ-da ee dacwadda mururka ee waddanka Soomaaliya ay jirtay dowladda Kenya ayadoo wakuudda degan hoteelkan ee Hilton ee magaaladan ay ku yaalla ee Soomaalida uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo u diyaariyeen in ay galabta saacadda geeska Afrika marka ay tahay shanta galabnimo isla markaasna qaaradda Yurub gaar ahaan waddanka Holland ay tahay saddexda galabnimo in ay galaan gudaha maxkamadda isla markaasna si toos ah halkaasi looga daawan doono websiteka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxyaabaha halkaasi ka dhici doona. Sida wararka sheegeen, dowladda Kenya ayaa iyadu waxay sheegtay in aysan maxkamaddu doodeeda ka qaybgeli doonin, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waxba kama bedelmin dhinaceeda, waxaana wabdiga ay rabaan in ay ugu tagaan halkaasi isla markaasna sidii uu jadwalka ahaa ay markaasi ay maxkamadda uga qayb galaan. Wabdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar aanu xiriir la sameynay saaxiibka waxay inoo sheegeen inay diyaar u yihiin in ay tagi doonaan halkaasi si toos ahna dadka Soomaalida iyo guud ahaan dunida ay markaasi u daawan doonaan waxyaabaha halkaasi ka dhacaya. waxaa sidoo kale xusid mudan in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani ay aad arrintani u taageersan yihiin, isla markaasna farxad ay gelisay markii ay maqleen in wabdiga Soomaalidu ay jadwalkoodii caadiga ah waxba iska bedelin, isla markaasna ay goobta ay tegi doonaan ayna fariisan doonaan. waxaa halkan ka socda shirar ay ku jiraan madaxda dowladda iyo weliba qareennada caalamiga ah ee jooga halkani si loo difaaco baddeena Soomaaliya, isla markaasna ay ka soo baxdo halkaa natiijo. waxaa sidoo kale jira farxad aada u weyn maadaama dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee dunida jooga ay ku faraxsan yihiin in ay arrintan u arkaan in ay tahay guul ay u soo hoyin doonto waddanka Soomaaliya. Tiifkan waxa uu yimid Holland 28-dii Agoost 2014 xilligaas oo la keenay halkan, isla markaasna waxaa loo furay maxkamadda sanadka 2017. weli waxa ay rajo weyn ka qabaan dadka Soomaaliyeed in maalintan ay arkaan in baddoodii ay soo noqotay isla markaasna guul weyn la gaaro. Laifkeena iyo weliba wararka maanta halkan ayaa toos kula socon doontaan. waxaana tegi doonaa goobta ay ka dhici doonto dacwada bannaanka maxkamadda, ayaan markaasi su-aalo ku weydiin doonaa dadka dadka halkaas isugu yimid iyo weliba madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo meesha aanu ku ballansannahay. halkaas ayaana toos aan idinkala soo tubin doonaa. wararkana waad la socon doontaan. waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow oo jooga magaalada Hague, isla markaasna aad kala socon doontaan wararkiisa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.